قارية يا شباب كسو درين تشيلي بول لو قبتي مقدشو حسن لاي قارية يا شباب سو درين بقال كنيات كي يبقن دون تاي لسعو اينو كوبيلوني اينا مدى هايدا سردون كسو مالية نسا ايا مقالة مقدشو كو قبتي قارية لغسو بوحيي براها لغو سمي بابورتا ايسان حبد كرينو على شباب كسو درين تيغمدى تشيلي بأي قوال كتشوبادا دحي قارية oo ha noo IUD ama Soomaaliya u taqaano dhanyo ayaa laba toddobaad kor lagu qabtay suuqa bakaraha sida xogta ku helay ciidamada NISA ayaa sidoo kale qabtay shan qof oo loo eestay inay gaariga la socdeen la wareediyay ka tirsan NISA ayaa xaqiijiyay in gaariga uu agabka saaran u sii gudbin lahaa gobollada Galmudug oo ah meelaha la filayo inuu dagaal xoogan ku dhex maro ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab qorshaha laga lahaa biraha ayaa in lagu sameeyo baabuur bullet proof ah oo isna habad karin oo Al-Shabaab ka dibna ay wadaagsato inay weeraro ku fuliso Al-Shabaab ayaa markay weerareyso xarumaha dawladda iyo saldhigyada ciidamada waxay adeegsataa gawaari bullet proof ah taasi u sahlaysa inay kontrolada ciidanka xoog ku dhaafaan markaana asaasta lagu furo aysan waxba u geysan sidaasna ay ku galaan goobaha ay beegsanayaan kooxda Al-Shabaab ayaa bilihii dhawaa fulisay weeraro dhimasho badan oo ay ku qaaday saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo xarumaha dowladeed kuna laysay shacab iyo ciidamada badan mid ka mid ah sababaha ay adag tahay in weerarada noocan ah looga hortago ayaa xaqiiqada in Al-Shabaab ay adeegsadaan baabuur aysan habad karin kuna galaan saldhigyada iyo meelaha ay qarxinayaan sida ay sheegeen saraakiisha NISA ayaa sheegay in shakhsiyaad kale la qabtay gaariga oo hadda xiran lagu wareejin doono dacwad oogayaasha dowladda si loo horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida loona mariyo cadaaladda laba shabaab ayaa aala markii qaraax ka geysanayso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ama ay weerareyso xarumaha ciidan oo halkaas ku yaala waxay isticmaalaan gawaarida nooca habada aan karin oo la yiraahdo bullet proof kuwaasi oo toos ay ku galayaan goobta ay doonayaan kana fuliya markaasi qaraaxyada iyo waliba sidoo kale weerarada ay la galaan ciidamada xoogga dalka daba gaarigan oo lagu qabtay suuqa bakaraha laba maalin ka hor ayaa waxaa ka buuxay waxyaalaha qaraaxa waxaana markaasi waday shan qof oo loo haysto halkii ay ka keeneen gawaariga iyo meesha uu socday gawaaridan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay shabaab ka soo direen jilib sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkii lagu qabtay oo ay sheegeen in la waday gobollada Galmudug si markaasi ay u gaarsiiyaan xoogga Al-Shabaab halkaas ku sugan loogana sameeyo baabuur bullet proof ah si ay ula dagaalaan ciidamada xoogga dalkii halkaas ku sugan daba dowladda federaalka Soomaaliya khaasatan hay'adda NISA ayaa waxay wadaa markaasi howlgal isdaba joog ah oo ay ka sameynayso gudaha caasimadda si looga hortago weerarada nafla caadiga ee kooxda ku soo qaado gudaha magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin laamaha maanka iyo dhammaan dowladda federaalka sidoo kale NISA ayaa sidoo kale waxay fashilisaa qaraaxyada iyo gawaarida markaasi aadaya gobollada dalka oo ay shabaab markaasi leeyihiin horey ayaa garoonka diyaaradaha ee cadde Muqdisho ayaa waxaa loo qabtay waxyaalo qaraaxa gawaari ay ka buuxaan oo loo waday xoogga Al-Shabaab ee ku sugan gobollada dalka haatan waxaa la qabtay gawaari ay ka buuxdo biraha oo ay alaabo markaasi kooxda adeegsato si ay uga sameeyaan gawaarida nooca loo yaqaano bullet proof oo ay xabad karin una la dagaalama markaasi ciidamada xoogga dalka ee kula jira dagaalka kooxda Al-Shabaab kasoo direen jilib oo lagu qabtay Muqdisho maxaasan la gaarigan ee Al-Shabaab soo direen qaal kaniyaad kaga bogan doontaa ila soo aynu ku bilownay ciidamada hay'adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay gaari laga soo buuxiyay biraha lagu sameeyo baabuurta aysan habad karin oo Al-Shabaab ay ka soo direen degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe garigan oo ha noo IUD ama Soomaaliya u taqaano dhanyo ayaa laba toddobaad kor lagu qabtay suuqa bakaraha sida xogta ku helay ciidamada NISA ayaa sidoo kale qabtay shan qof oo loo eestay inay gaariga la socdeen la wareediyay ka tirsan NISA ayaa xaqiijiyay in gaariga uu agabka saaran u sii gudbin lahaa
ولدى جلمدوك هو هميلها الفلين ودى عالحوغان كودى مروى اذا مدى دولدى عالشبابا قرشا لغالها برها ايا ان لغوصا ميوبا بور بولت بروفا ويسن حبتى كرينو عالشباب كدونا ايوا دى اكسطين ايوا الركو فلسو عالشباب ايا امركى ويريسو حرومها دولدى يسالجيدا اذا مدى وحيا دى اكسطا غواري بولت بروفا تاسي اوسا لساني كنترول دى ايدنكا حو كودا فان samarkaan asaasta lagu furaysan waxba u geysan sidaasna ay ku galaan goobaha ay beegsanayaan kooxda shabaab ayaa bilihii dhawaa fulisay weeraro dhimasho badan oo ay ku qaaday saliyada ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM iyo xarumada dawladeed kuna laysay shacab iyo ciidamada badan mid ka mid ah sababaha ay adag tahay in weerarada noocan ah looga hortago ayaa xaqiiqada in al-shabaab ay adeegsadaan baabuur aysan xabadi karin kuna galaan saldhigyada iyo meelaha ay qarxinayaan sida ay sheegeen saraakiisha nisa saraakiisha nisa ayaa sheegay in shakhsiyaad kale la qabtay gaariga oo hadda xiran loo wareejin doono daawad ogeyaasha dawladda si loo horgeeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida loona mariyo cadaaladda laba shabaab ayaa ala markii qarax ka geysanayso magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ama ay weerareyso xarumo ciidan oo halkaas ku yaala waxay isticmaalaan gawaarida nooca xabada aan karin oo la yiraahdo bullet proof kuwaasi oo toos ay ku galayaan goobta ay doonayaan kana fuliya markaasi qaraaxyada iyo waliba sidoo kale weerarada ay la galaan ciidamada xoogga dalka daba gaarigan oo lagu qabtay suuqa bakaraha laba maalin ka hor ayaa waxaa ka buuxay waxyaalaha qaraxa waxaana markaasi waday shan qof oo loo haysto halkii ay ka keeneen gawaariga iyo meesha uu socday gawaaridan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay shabaab kasoo direen jilib sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkii lagu qabtay oo ay sheegeen in la waday gobollada galmudug si markaasi ay u gaarsiiyaan xoogga ashaaba halkaasi ku sugan loogana sameeyo baabuur bullet proof ah si ay ula dagaalaan ciidamada xoogga dalkii halkaasi ku sugan daba dowladda federaalka soomaaliya khaasatan hay-adda nisa ayaa waxay waddaa markaasi howlgalo isdaba jooga oo ay ka sameynaysay gudaha caasimadda si looga hortago weerarada naflacaariga ee kooxda kusoo qaado gudaha magaalada muqdisho oo ay ku sugan yihiin laamaha amaanka iyo dhammaan dowladda federaalka sidoo kale nisa ayaa sidoo kale waxay fashilisaa qaraxyada iyo gawaarida markaasi aadaya gobollada dalka oo ay shabaab markaasi leeyihiin horey ayaa garoonka diyaaradaha eedan cadi muqdisho ayaa waxaa loo qabtay waxyaalo qarxa gawaari ay ka buuxaan oo loo waday xoogga al-shabaab ee ku sugan gobollada dalka haatan waxaa la qabtay gawaari ay ka buuxdo biraha oo ay alaabo markaasi kooxda adeegsato si ay uga sameeyaan gawaarida nooca loo yaqaano bullet proof oo ay xabadi karin una la dagaalaa markaasi ciidamada xoogga dalka ee kula jira dagaalka kooxda